iyadoo oo dib uga dhex bilaabmay khilaaf siyaasadeed xisbiga talada dalka iyo kulmiye mar kale, taasoo ay ka dambeysay kadib markii shir guddoonkii shirweyne saddexaad xisbiga kulmiye si rasmi ah ugu dhawaaqeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga cusub, taasoo ay kasoo horjeesteen hoggaanka ugu sarreeya xisbiga islamarkaasna ay hoggaanka kulmiye maalintii shalay ahayd sheegeen in guddidaasi sharci ayna ahayn golaha dhexe ay soo magacaabeen. Waxaa iyaguna maanta magaalada Hargeysa shir jiraad ku qabtay shir guddoonkii shirweynaha, kuwaasi oo sheegay in magacaabista golaha dhexe ee kulmiye ay soo magacaabeen ay awood u leeyihiin laguna siiyey awooddaasi shirweynihii saddexaad ee lagu doortay shir guddoonka shirkaasi, iyagoo sidoo kale eedeen dusha uga turay hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye. Waxay sidoo kale shaaciyeen inay gebi ahaanba faraha kala baxeen hawshaasi islamarkaana ku wareejinayaan hoggaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, guddoomiyaha guddiga shir guddoonka shirweynihii saddexaad ee kulmiye, waxaana ka mid ah hadalladiisii: iyo dadweynaha reer Soomaalilandba u soo jeedinaynaa wax ka bedela waxaana laga filayo. Hadda waxaa la jecel yahay yooyootanka iyo caytanka, waana naga reeban tahay inaanu caytanno iyo inaanu yooyootanno toona xaasha. Dhexda iyada weliba intii isu dhaaratay oo kitaabka gacanta saartay oo isku xisbiga ah way ka reeban tahay. Wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Muuse Aabe ee su-aalkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sharci u leeyihiin. Sidoo kale waxa uu eeday inuu soo jeediyay hoggaanka xisbiga talada ee kulmiye. Waa kelmadda Muuse ku yidhi waa beentii qarniga. Beentii qarniga anagu oran mayne, waa runtii qarniga baanu leenahay. Labadayaduba shaashaduhu waa la isa soo bandhigi doonaa. Hadduu sheegay Muuse laba go-aan oo quraa loo codeeyey, inta loo codeeyeyna kuwaa wada hayay. Inta aanu doonayna inaanu dadweynaha iyo bahweynta xisbiga kulmiye aanu u bandhigno ay tahay googooda waxaa ku jirtay doodahooda inaan guddiga fulinta ay iyagu xaq u leeyihin. Guddiga fulinta halkan xeerka waa niga idinka akhriyay, waa xeer xeer 14 waa ka wadadaba tegi doontaan. Cidda halka lagu fulinayo ee guddiga fulinta lagu ansixinaya inay tahay shirweynaha. Annaga maanta laga bilaabo waxaana laga rabay inaanu soo bandhigno oon maalintii dhowtay shirka jaraa'id soo bandhignay, aanu soo bandhignay go'aamadii shirweynaha. Go'aamadii shirweynuhu iyo liiskii golaha dhexe guddigii fulinta wixii xeerar ahaa dhammaantoodba annaga way naga soo baxeen. Waxaanan caddaynaynaa in ay ku wareegeen hay-addii xilka lahayd oo aanu ku wareejinay. Waxaanu sheegnay maalintii dhaweytay ee aan waraaqaha qaybinaynay een shirka jaraa'id ku qabay, maalinta aanu seexnay bay xirantay annagu hawshii aanu haynay laga bilaabo saacadaan iyagaa. Khilaafkani mar kale ka dhex abuurmay xisbiga talada haya ee kulmiye ayaan loogeyn halka uu ku dambayn doono, iyagoo guddigana guud ahaanba sheeciyay inay faraha kala baxeen hawshaasi ay u hayeen islamarkaasina ay ku wareejinayaan hoggaanka xisbiga talada haya ee kulmiye. Cabdiraxmaan Carab Daawuud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.